لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قدبنا إن عشر كي كنتن يشناد اي تفسير كقرآن كريم كا عشر كي نوحو ما انت كب الله بنا يا آيات دبغول أفرتن يا أفر سورة آل عمران. وحن كسو جرني دقال كي أحد آياته كهد ليي إلهي سبحانه وتعالى وقهد لي إلى لحدن آيات وحكدو إلهي سبحانه وتعالى آياتنا وحن نوغو شاقا ياه أن مركي أو أصحابتي أو جبكي سوى قاري أيغو مركي ورا جبكاسنا أو سببي خلاف أي سمايان أو نبيه عليه الصلاة والسلام عيدا أو ورما وطهوا كي فريسيي بورتي أو يردبر جبين تنقا إلالية هدي أن قوليسنا يهدينا لك قوليستمنا هنوصو بحننا marka markii oo muslimiintu guuleysteen ee gaaladii kala qarareen ayaa waxa u jeeday ragii dabarjabinta ilaaliya la yiri qayb kamida markaasay aagii ka soo baxeen oo yiraahdeen muslimiintu waa guuleysteen waxa weeye aan qaniimada wax ka doonano markaas ayaa ninkii madaxda u ahaa Cabdullaah ibn Jubayr Allah ka raali noqdo oo wuxuu yiri war miyaad ogeyn nabiga inuu sidaas yiri ka bacdi waa ay khilaafeen oo waa soo tageen asaga iyo 19 nin ma ahane kabaacdi waxaa dhacday gaalada inay dhabar jabin inta ka yimaadeen ay muslimiintii 19 halkaas ku hartay Cabdullaah ibn Jubayrna dileen muslimiintii kalaana dhabarka laga soo galay Khalid ibn Walid oo markaas aan soo islaamin ayada uu hoggaaminayo gaaladii kalaana markay u jeedeen dhabar jabinta ay ayaguna muslimiinta ku soo laabteen oo muslimiinta dhaxda inta la gashaday ilaa 70 ka dhimatay ilaahayna uu leeyahay waxaad tamaninaysan markii hore dhimashada intaadnan arkin ka hor intaana la kulmin ka hor kabacdi waad aragteen wa antum tanzuruun adinkoo eegaya ee maxaad u jabteen weeye macnaha oo hasiimada in kugu dhacday waa adinkii markii hore jeclaaye markii intaas ay dhacdo muslimiintii jabku u gaaray ayaa munaafiqiintii waxa yiraahdeen haddii waxa la faafiyay been ah in nabi maxamed la dilay calayhi salaatu wasalaam markii beentaas in nabi maxamed la dilay la faafiyay ayaa munaafiqiintii waxa yiraahdeen haddaba haddii nabi maxamed la dilay aan iskaga laabanno diinteennii hore ha diinteennii hore aan iskaga laabanno ayay yiraahdeen munaafiqiintii asxaabta ku dhex jira markaas ayaa ilaahay ka hadlayaa wuxuu leeyahay haddii oo nabi maxamed la dilay ama uu dhinto waa rasuul ambiyadii hore oo dhanna waa wada dhinteen hadda miyaad laabanaysaan diintiina ka laabanaysaan wamaa muxamadun nabi maxamed ma ahaanin ilaa rasuulun rasuul ma ahana wax kale ma ahaanin waa rasuul rasuulku qad khalad ay tagtay min qablihi asaga hortiisa ar rasuulu rasuuli ay soo tagtay oo rasuul horaa gudubto soo martay fa in maata haddii uu dhinta nabi maxamed aw qutila ama la dilo in qalabtum miyaad gadoomaysaan calaa acqaabikum cirbihiina miyaa u gadoomaysaan waman yanqalib qofkii gadooma calaa caqibahi labadiisa cirbood qofkii u gadooma falan yadura allaha ilaahay wax kama dhibayo shay-an waxba wasayajizii allah wuu abaal marinayaa wasayajizi llaahu ilaahay wuu abaal marinayaa ashaakiriina kuwa shaakiriinta ah ilaahay wuxuu leeyahay nebi maxamed waa rasuul oo rasuul kale ka horreysoo dhammaatay haddii uu dhinta marka ama la dilo miyaad u laabanaysaan ciribtiinii dambe oo kufrigiya qofkii laabtaahi ha ogaada inuusan ilaahay waxba ka dhibayn ha asaga ayaa isdhibay wamaa muxamadun nebi maxamed ma ahaanin ilaa rasuulun rasuul ma ahan wax kale ma ahan waa nebi ilaahay rasuul ilaahay ilaahay ma ahan asaga lama caabudayo rasuulku qad khalad ay tagtay min qabli asaga hortiisa ar rasuul rasuulshi ay soo tagtay oo rasuul horaa soo marto wada dhintay asaguna waa dhimanayaa afa in maata haddii uu dhinto aw qutila ama la dilo in qalabtum miyaad gadoomaysaan calaa caqaabikum cirbihiina miyaa u gadoomaysaanoo kufriga a ka timaadeen miyaa u laabanaysaan
hanjabaada hadaba loogu daro waxaa la yidhi waman yanqalib, qofkii gadoomo calaa caqibeyhi, cirbihiisa qofkii u gadoomo labadiisa cirbi, yacnii qofkii gaalooba oo diinta ka laabta, falan yadura allaaha, ilaahay kama dhibayo shay-an waxba, wax ilaahay ka dhibaya ma jirto, asaga ayaa naftiisa dhibaya oo wax uu cadaab ku galo oo uu naar kula waara shaqaystay, marka ilaahay waxba kama dhibaya qofkaas. Wasayajzi llaahu, ilaahay wuxuu abaal marinayaa ashaakiriina, kuwa ku shukriyey nicmooyinkiisa ku shukriyey u hoggaansamay, waddadii xaqa ahayd mara amarkaas ilaahay qaata, ee xataa haddii nebi maxamed uu dhinto aan laabana ayaguu diintii halkaas ka sii wada. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin an tamuuta, inay dhibato uma ahaanin, ilaa biidhnillahi, ilaahay idinkiisa ma ahane, kitaaban waana la qoray arintaas oo waa la waqtiyey, kitaabka muajalan la waqtiyey. Waman yurid, qofkii doonaya thawaaba dunyaa, adduunya thawaabkeed, nu'tihi waan siinaynaa qofkaas thawaabkii minha, adduunyada ka siinayna. Waman yurid, qofkii raba thawaabal aakhirati, aakhira thawaabkeed, nu'tihi waan siinaynaa qofkaas minha thawaabkii aakhira ka siinayna. Wasanajzii, waana abaal marinayna ashaakirina, kuwa shukriya. Ilaahay wuxuu leeyahay horta nebi maxamed iyo cid kaleba waa la dhimanayaa, laakiin qofkii dhintaahi idanka allo ku dhintay, qof asagu iska dhimanaya ama dagaal ku dilayo ama asagoo ku talagalin dhimanaya ma jiro. Macnaha qofka talagalka ilaahay waxa ahayn kuma dhimanayo, ilaahay baa marka ugu talagalay dilayo, hadduu dagaal ku dhinto, hadduu maaragtay sariirtiisa ku dhinto, hadduu cudur u dhinto, intaba waa ilaahay idankiisa. Haa, laakiin qofkii adduunya raba oo halkan qaniimo iyo wixii la mid a u yimid, intaasaan wax ka siinayna waa haddii alla doono. Haa, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu, ilaahay qofkii adduunyada wax ka raba waan u dadejinaynaa, haye intee, intii ilaahay rabo, qof kasta oo rabana ma la siinayaa, maya liman nuriidu, ciddii anna waan doonayna. Haa, qofkii aakhira thawaabkeed rabo u shaqaystana waxa weeye kaas waa la siinayaa. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyiha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura, ilaahay leeyahay. Kabacdi shaakiriinta, dadka oo nicmada alla ku shukriyey amarka alla yeelay, waxa weeye ilaahay wuxuu leeyahy waa abaal marinayna. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidhnillaahi, ilaahay idankiisa mahan, naf kastaahi oo dhimataahi ilaahay idankiisa ayay ku dhimato. Aayadahan waxay noo xoojinayaan qadihii ilaahay iyo qadartii inaan aaminno oo aan kalsooni yeelanno oo aan ogaanno waxa dhacaya ilaahay awooddiisina ku dhacayo. Kitaaban, waa qoraal la qoray, macnaha waa la qoray dhimashada, kitaaban qoraal la qoray weeye. Haa, kitaabkoo muajalan la waqtiyayo, waqti oo waxa weeye aadan ka hormari karin, aadana ka dib mari karin. Faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun ajirta. Haa, saacadna kama hormarayaan, saacadna kama dib marayaan. Haa, waayahay, waa kitaab la waqtiyey. Marka ama dagaal soo aad, ama sariirtaada joog, ama gaari saarow, ama diyaarad saarow, ama markab saarow, ama badda ku jir, ama beriga ku jir, ama maaragtay difaac adag samayso, kii dhintaata maalinka ay ajashaad u dhimato. Waman yurid, qofkii doonaya thawaaba dunyaa, adduunye thawaabkeed oo adduunye berberkeed qofkii raba, qaniimuu u yimid meeshaan ama wax kaloo camal aakhira bis wax adduunye bisuu rabaa, nu'ti waan siinayna qofkaas minha adduunyada xaggeedin ka siinayna. Haa, adduunyada wax ka siinayna, waana qofkii la rabo, ilaahay uu la doono iyo intii uu doono, aakhirana wax kuma leh. Waman yurid, qofkii doonaya thawaabal aakhirata aakhira thawaabkeedna, nu'tihi qofkaas waan siinayna minha aakhiradii xaggeediyan ka siinayna, ajarka aakhira la siinaya. Adduunyadana wixii ilaahay ugu talagalo helaya dhanka kalena, oo ma ahan macnaheedu aakhira kaliya inuu leeyahay. Marka adigoo adduunyo u go'ay oo ciddiyihii ku baxeen ayaa waxaa laga yaabaa inuu kaa adduunyo bato qof aakhira u go'ay. Haa, maxaa yeelay qof kastaba inta ilaahay ku talagalo siinaya, aakhiradana waa qofka u shaqaysta. Marka qof kasta waxaa laga rabaa aakhira una u shaqaysto. Haa, aakhira una u shaqaysto, tan adduunyana qof kuma seegaysa taadi. Haa, wasanajzii, waana abaal marinayna ashaakiriina, kuwa alla ku shukriyo shaakiriinta. Wa ka ayin min nabiyin, nebi badana
qutila la dilay macahu xaal micigiisa ay yihiin ribbiyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyey kuwaasoo kahiirun badan famaa wahanuu oo ma aysan daciifin oo aysan daciifin kuwaasi lima asaabahum wixii gaaray oo asiibay fii sabiilillaahi ilaah waddadiisa ku gaaray jihaad ku gaaray kuma aysan daciifin wama fulayoobin wamaa dacufuu mana aysan daciifin wama stakaanuu mana aysan duloobin oo ma khuduucin cadowgooda uma khuduubin wallaahu ilaahayna yuxibbu wuxuu jecel yahay assaabiriina kuwa samra wamaa kaana qowlahum kuwaas hadalkooduna ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahana wax kale ma ahayn rabbanaa ilaahayniyo ikfir lanaa noo dhaaf dunuubbanaa dunuubteenna noo dhaaf wa israafanaa annaga xadgudubkeennana noo dhaaf fii amrinaa arrimaheenna aan ku xadgudubnay wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gommadaheenna wansurnaa ilaahu noo hiili cala alqowmi dadkii nooga hiili alkaafiriina gaalada ah fa aataahum ullaahu ilaahay waa uu siiyey iyagii thawaaba dunya adduunye thawaabkeedii iyo xusna thawaabi alaakhirati aakhira thawaabkeeda wanaagiisii wallaahu ilaahayna yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina ku wanaagga sameeya ilaahay aayadahan wuxuu noogu sheegayaa weli samirsiintii muminiinta iyo dhiirigelintii ayaa laga hadlayaa oo waxa weeye waxaa weli laga sii hadlayaa markii ay la faafiyey nebiga waa la dilay munaafiqiintu niyajabki ay ku ridayeen muminiinta ayaa ilaahay weli kasii hortegaya ilaahay wuxuu leeyahay imisaa nebi la dilay oo dad badan oo muminiinha ay la socdeen muminiintaasna markii nebigooda la dilay ayagiina dhib badan uu soo gaaray ma aysan fulayoobin ma aysan daciifin wixii maaragtay dhibahu soo gaarayna kuma kallifin inay isu dhiibaan cadowgooda waa saabirin waa samrin ilaahayna saabirinta waa u jecel yihi haa marka ambiyada ilaahay waxaa la leeyahay waxaa ka mid a qeyb iska dhimatay iyo qeyb la dilay intaba dadkoodii muminiinta ahaana ma ismaysa dhiibin eedinka muminiintiina ha isdhiibinina haddii nebiga la dilay calayhi salaatu wasalaam iyo haddii uu dhintaba waa inaad horay xaq usii wadan marka ilaahay wuxuu leeyahay wa ka-ayin min nabiyin nebi badanah qutila nebigoo qutila la dilay qeybka qiro kalena nebigoo qaata la dagaalamay imisaa nebi soo dagaalantay ama la dilay macahu nebiga micigiisa xaal ay yihiin ribbiyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyey kuwaasoo kathiirun fara badanoo dad rabbi loo nisbeeyo dad alla ku xiran oo culamo iyo akhyaar iyo dad wanaagsan oo muminiin ah oo fara badan ay la socdeen ee ambiyadaas la dilay ama dagaalamay famaa wahanuu dadkaas oo muminiinta ah oo ribbiyiinta ahaa ma aysa fulayoobin limaa asaabahum wixii ayaga gaaray fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ku gaaray oo jihaadkii ku gaaray dhimashadii iyo dhaawicii gaaray darteed lama fulayoobin haa dhaawicii gaaray lamaysan fulayoobin wamaa dacufuu mana aysan daciifinoo ma taag daraanin oo jihaadkii kama daciifin oo dhaawicii iyo dhimashadii wixii soo gaaray kuma macnaha dad badanaa nala ka laayay annagana dhaawac adagaa naqabsaday xanuun badanaa jira ma adheen wama stakaanoo mana aysan khuduucin ama ma duloobinoo cadowgoodii isuma duloobin isuma dulayn cadowgoodii uma hoggaansamin isma aysa dhiibin maaragtay gacanta ma taagin waa samreen dagaalkii ku samreen macnaha intaas macnaheed waxa waa samreen haddii ay samreenna wallaahu ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay assaabirina kuwa samroo kuwa samray oo dul qaatay ilaahay waa uu ajar siiyaa wuu thawaabiyaa ilaahay haa thawaabu siiya ilaahay dadkaas haddaba maxay lahaayeen markii wixii ay xaaladdu ku adkaato ilaahay bay isu dhiibayeen qaladkoodii ka laabanayeen ilaahay bay baryayeen wamaa kaana qowlahum hadalkoodii ma ahaanin ama wamaa kaana qowluhum hadalkoodu ma ahaanin labadaba waa laba qiree ilaa an qaaluudaa kala bedelmayso marna khabarkii noqonaysa marna isimkii laga dhalaalinaya wamaa kaana qowluhum hadalkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahana wax kale mahayn rabbanaa ilaahayniyow ikfir lanaa ilaahu noo dhaaf dunuubbanaa dunuubteenna ilaahu noo dhaaf ilaahu dembigii aan galnay ilaahu naga cafi wa israafanaa annaga xadgudubkeennana noo dhaaf fii amrinaa arrinteenna aan ku xadgudubno dagaalkii intaan ku jirna haddaan qalad samaynay ama maaragtay aan mukhaalafo samaynay ama maaragtay aan cabsi samaynay wixii xadgudub ahoon samaynay ee dagaalka intaan ku jirna aan samaynana ilaahu naga cafi
dhanka kale wathabbit ilaahu sug aqdaamana gommadaheenna ilaahu sugo cagaheenna ilaahayow yaanan cararina adkee wansurna ilaahu noo hili cala alqowmi dadkii korkooda nooga hili alkaafiriina gaalada ah ducadaas ayay ku ducaysanayeen waa duca cajiibaho qofka muuminka markasta loo baahan yahay inuu ku ducaysto duco aada u tusinaysa waxa weeye ثبات يسقناش إيمانك ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين والدعاء مهم تاي تدك الدعاء دائي تدك مؤمنين تدمان تدب إن يكون دعايستان مركز ته إلهي مركز وحو ليهي تدكاس إلهي وأقبلي فآتهم الله إلهي وحو سيه ثواب الدنيا الدنيا ثواب كيدي أيو ألا سيو وحوي قنيمة ألا سيي hiilintiisa ayuu siiyey waa u gargaaray waa u gacan siiyey wuxuusna thawaab alaakhirati aakhira thawaabkeeda wanaagiisina alla waa siiyey oo aakhira thawaabkeeda waa la yaqaanaa wanaagiisu muxuu yahay macnaha wanaagiisu waxa weeye fawqa maa yastaxiquun waxa ay mudnaayeen wax ka badana alla siiyey waxa ay mudnaayeen ka badan weye xusnigaas waxa ay mudnaayeen ka badan alla siiyey wuxuusna thawaab alaakhirati aakhira thawaabkeedii wanaagiisana waa la siiyey ajarkii aakhiro wanaagiisana waa la siiyo aakhira ajarkii ay mudnaayeen wax ka sii sarreeya la siiyey wallaahu ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa muxsiniinta alla waa jecel yahoo waa uu thawaab siiya yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow in tudiicuu haddii aad addeecdaan alladiina kuwii hadda addeecdaan kafaruu gaaloobay yaruduukum way idin celinayaan calaa caqaabikum cirbihina idin celinayaan fatanqalibuu markaas ayaa gadoomaysaan khaasiriina idinkoo khasaaray bal iska dhaaf warkaas allaahu ilaahay ayaa mawlaakum idinka mawlihina ah wa huwa allana khayru naasiriina kuwa hiiliya allah ugu wanaagsan weeye sanulqii waan ridaynaa fii quluubi alladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax ayaan ku ridaynaa bimaa kii sababkiisa argagax kula ridaynaa ashrakuu ay wadaajiyeen billaahi ilaahay ay la wadaajiyeen maa shayna ay la wadaajiyeen lam yunzil alla uusa soo dejin bihikaas suldaanan xujo uusa usoo dejin wama'waahum waxa ayaga meesha hooyigooda ah oo ay ku nagaa doonaan oo geli doonaanna annaaru naarti weey wa bi'sa waxaana baas lahaada oo xumaaday mathwa adaalimiina daalimiintu meesha ay degi doonaan oo u dunmi doonaan ayaddan يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا وحي كسوا دكتا لا يرهدا منافقين تي مركي أي يرهدين مركي لا شاعي إن نبي عليه الصلاة والسلام لدلي أي وحي يرهدين أن هدبا هدي أو مارك تاي معناها ما يدلك النبي معنا مركي أو دبك يداو عبدا أو مسلمين تي سوى قاري أي وحي يرهدين هدي أن النبي يحي dhibkan nama soo gaareen ee aan diinteennii hore u laabanay yiraahdeen hadduu nebi yahay ballanqaadkiisu run yahay dhibkan nama soo gaareen diinteennii hore aan laabanno sidoo kale waxaa la yidhaahdaa cabdullaahi ibnu salool munaafiqi ibnu ubay ayaa wuxuu yiri yaa la yidhi waa kii ciidamo badan la laabtay marka wuxuu yiri yaa la yidhi muxamed mar horaan idiri nebi maahane waata maanta dhibkaas la arkay idin soo gaaree aan cabdullah abi sufyaan aan u tagno ballan aan la galno hadda muxamed waa aragtiin garabkiisan ka dagaalana waa la jabay yacnii dadaa ka dagaalama waa jabeen u leeyahay isagu dagaalkii ka horuba laabtay waa uxud weli marka waxaa ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegayaa inay diinta ka luminayaan dadka ilaahay wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina dadka aamanu alla rumeeyow in tutiicuu haddaad addeecdaan oo yeeshaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobo munaafiqiintaas iyo wixii la mid oo dhan haddaad warkooda yeeshaan yaruduukum way idin celinayaan calaa acqaabikum cirbihina idin celinayaanoo diinta idinka saarayaan meeshii aa ka timaadeen oo kasoo islaanteen ay idiin celinayaan oo waxa weeye abi sufyaan aan xeer lasoo samaysanno iyo aan diinteenna hore ku laabanno iyo hadalka munaafiqiintu ay faafinayaan waa hadal diinta idinka saaraya oo fatanqalibu aaga doontaan markaas khaasiriina adinkoo khasaaray oo aakhiro iyo adduunba khasaaray hadda waxa weeye jabka idin soo gaaray waxa weeye ajaraad kusii helaysaan shuhada ayaa idinka dhashay idinkana ajaraad helaysaan mu'miniinta runta ah ayaa ilaahay aqoonsaday laakiin hadhow aakhiri adduun ayay noqonaysaa khasaare ah
bal warkaas oo macnaha ay munaafiqiintu leeyihiin oo idinku luminayaanba iska dhaafe, allaahu ilaahay ayaa mawlaakum, allihi idin heelinaya, naasirkiina ah, gargaarihiina ah. Wahuwa allana khayru naasiriina, kuwa heeliya allah ugu khayrka badan weye oo ugu heelin fiican. Aayaddan waxaa sanulqi waxaa la yidhi markii munaafiqiintii gaaladii quraysh markii ay uxud ka tageen meel dhexa markay sii marayaan ayay waxay yidhaahdeen aan ku laabanno oo muslimiinta aan soo dabar tirno, maanta dhaawac adag aan gaarsiinay, dad badan aan ka laynay, aan soo baabi'inno, soo cirib tirnay yidhaahdeen. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay annaga quluubteenna quluubtooda argagax ku tuurayna, kabacdina waxa weeye hadda waaba ahlu naarba. Sanulqii waan ridaynaha ilaahilay fii quluubi alladiina, kuwii quluubtooda waxaan ku tuuraynaa iyo laabahooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax iyo cabsi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii gooniga loo siiyaa waxaa ka mid ahaa arrucb masiirata shahr, bil intii loo socdo cadowgu ka argagaxo. Marka argagaxaan ku tuuraynaa ayaa ilaahay subxaana wa tacaala leh, maxay ku muteen bimaa kii sababkiisaan argagaxa kula tuuraynaa? Ashrakuu ay la wadaajiyeen billaahi ilaahay maa kii ay la wadaajiyeen, lam yunzil alla uusan soo dejin bihi kaas sultaanan xujo uusan usoo dejin, oo asnaamta ay caabudayaan oo ay u sujuudayaan ilaahayna uusan sheegin oo daliil ay ku bannaysteen aysan jirin. Taas darteed ayaa ayaga argagax loogu tuurayaa. Macnaha muuminiinta ilaahay wuxuu leeyahay aniga idin heelinayo, allaahu mawlaakum wahuwa khayru naasiriin uleh, laakiin ayaga argagaxa lagu tuurayaahoo ilaahay heelintiisa ma mutaan, maxaa yeelay waaba ilaahayba waxay la wadaajiyeen. Ilaahay markii aad u goodid oo isu dhiibtid oo addoonkiisa noqotid ayuu ilaahay kuu heelinaya. Wama'waahum meesha ay u durmayaan oo hoyga u noqonaysa way degayaanna, annaaru naarti weye, hadhow markay dhintaan ama dagaalkaa ku dhinteen ama maaragtay sidooda kale u dhinteene, meeshan ay hadhow ku dambayn doonaan waa naarti. Wabiisa waxaana xumaaday mathwa aldaalimiina, daalimiinta nimanka daalimiinta oo gaalada ah meesha ay u dunmi doonaan oo ay degi doonaan oo naarta ah ayaa xumaado baas lahaada. Walaqad sadaqakum allah, ilaahay muuminiinta wuxuu ku leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala ballankii uu qaaday waxay ahayd inuu idin heeliyo, inuu idin garab istaago. Ilaahayna ballankaas waa oofiyey, waa u heeliyey muuminiinta, oo waxa weeye markii toosnaan la helo ilaahay waa u heelinaya muuminiinta. Marka ilaahay waa u heeliyey markii dagaalkii uxud uu bilowday, muuminiinta ayaa gacanta sare noqday oo waxa weeye gaaladii jabiyey. Laakiin kabacdi raggii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dhabarjabinta naga ilaaliya ayaa iskhilaafay oo dooday oo kasoo tagay meeshii intoodii badneed. Markaas dooda ay dhacday oo rag soo baxeen ayaa fashil lagu riday, maxaa yeelay nabigay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu u sheegayaa marka hore alla ballankiisa inuu oofiyey, laakiin marka iyagu ballankii rasuulka oofi waayeen jabku ku dhacay. Walaqad sadaqakum allaahu, walaqad sadaqakum allaahu, ilaahay waa uu idin run sheegay wacdahu, ballankiisii ayuu idinkugu run sheegay oo ilaahay waa idin rumeeyey. Walaqad sadaqakum allaahu, ilaahay waa idin rumeeyey wacdahu ballankiisii. Id taxusuunahum, markii aad dilayseen gaaladii biidnihi alla idankiisa, markii aad ku dilayseen oo laynayseen ayaa ballankiisa alla idinkugu rumeeyo, waa kuwii marka hore gaalada jabiyo dhimasho iyo dhaawac badan gaareen. Id taxusuunahum, markii aad dilayseen gaaladii biidnihi alla idankiisa aad ku dilayseen ayaa alla idin rumeeyey ballankiisoo, markii dagaalkii uxud markii koowaad adinkaa guulaystay, guushaasna waxay ahayd ilaahay oo idin garab istaago, idii heeliyey, ballankiisiina idin run sheegay. Maxaa dhacay laakiin? Xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen oo aad cabsateen, markaa cabsateen oo watanaazactum, aad doodeen fil amri, arrinkii aad ku doodeenoo raggii ciidanka nabigu uu yidhi buurta jooga meeshaasa kasoo dhaqaaqinina, haddii nalaka adkaado iyo haddii aan adkaanaba intaba dhabaryeelinta naga ilaaliya, haddaa aragtiin shimbirahoo na dafaya xataa noo soo helinuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka
maxay sameeyeen raggii waa soo baxeen markay arkeen muuminiintu adkaaday. Markii raggii kii ninkii oo madaxa nabigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam cabdullaahi jubayr binu jubayr markuu yidhi war miyaadna amarkii rasuulka xusiisan maxaad u tagaysaanna, waxay yidhaaheen maya waa diideen. Marka doodaasa ka dhacday oo watanaazactum aada doodeen fil amri arrinka aku doodeen oo meesha in lasii joogiyo in kale ah oo wacasaytum aada nacaasideen nebiga calayhi salaatu wasalaam aada caasideenoo amarkiisiiya jebiseen oo qayb idinka in ka mid a ay kasoo tageen meeshii. Min bacdi maa araakum, markii alla uu idin tusiyey, maa tuxibuuna, wax aad jeceshihiin, marka alla uu idin tusiyey kadibna aad nebiga caasiseen oo wax ay jeceshihiin guul ayay ahayd guushiiya alla tusiyey. Marka alla guushii markii uu tusiyey kabacdi ayay rasuulkii caasiyeenoo amarkiisii khilaafeenoo buurtii uu nebigu yidhi marnaba ha kasoo teginin, haddaan guulaysan iyo haddaan guul daraysanaba ha kasoo teginin meeshii nebigu uu yidhi ay kasoo tageen. Marka markii aad sidaas samaydeena ilaahay helintiisa idiin diiduule ilaahay manaca allaahu nasrahu minkum xataa idaa fashiltum, marka aad fulayowdeen oo watanaazactum aad isqabqabsateen oo doodeen fil amri arrinka aku doodeenoo wixii nebigu idin yiri ah oo meeshaan jooga iyo macnaha ma joogayna iyo waryaana tegintii ku doodeen oo wacasaytum aada caasiseen qayb idinka idinka mid a laga wada aada caasiseen amarkii rasuulka amarkii rasuulka aada caasiseenoo hadda inaadna soo dhaqaaqin ahayd guuliyo guul la-aanba. Min bacdi maa araakum, markii alla uu idin tusiyey kabacdina aad amarkii rasuulka caasiseen maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin uu alla idin tusiyo guushii ah guushii aada jeclaydeen. Markii alla idin tusiyo gaaladii la eryaday ayaad soo baxdeen amarkii rasuulka khilaafteen, markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay uu helintiisii idinka manciyey oo idiin diido alla garabkiina ka bax. Laakiin markii hore ilaahay ballanku uu idiin qaaday waa idiin oofiyey waa idiin oofiyey. Marka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sii sheegayaa dadka haddaba meeshaas isku ku dooday meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeyey dadkii ku dooday inay sasinayn ayaa ilaahay sheegaya. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay minkum adinka waxaa idinka mid ah minkum adinka waxaa idinka mid ah man yuriidu dunya, adduunyo qof raba, waa raggii soo tagayo oo yiri yaan qaniimada nala ka laysan, qaniimada yaan nala ka dhammaysan raggii yir weyn, raggaasi adduunyay doonayeen uu ilaahay yiri. Wa minkum adinkana waxaa idinka mid ahaaday man yuriidu qof raba al aakhirata aakhiro, waa raggii meesha ku haroo cabdullaahi ibnu jubayr ihi. Sidoo kale qof adduunye rabaa idinka mid ahoo munaafiqiinta asxaabta la socday oo qaniimada iyo xoolaha doonayay iyo aakhira dad raba asxaabtii rasuulka intooda kale calayhi salaatu wasalaam. Wa minkum waxaa idinka mid a man yuriidu qof doonaya adduunya adduunyo, wa minkum waxaa idinka mid ah man yuriidu qof doonaya al aakhirata aakhira, oo munaafiqiintuna adduunyay rabeen oo qaniimo ah, muuminiintu kalena aakhiray rabeen iyo inay xaqa difaacaan. Dhanka kalena raggii oo kasoo tagay meeshii nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam ayagana qaniimay soo doonteen oo adduunyo doonay noqdeen la leeyahay. Ilaahay saasuu leeyahay. Dhanka kuwii ku harayna waxa weeye aakhiray rabeen oo amarkii nebigii ku dhigeen calayhi salaatu wasalaam. Thumma markii aada soo tagteen oo meeshii inta ku doodeen amarkii rasuulka khilaafteen aad xoolo soo doonateen, alla wuxuu leeyahay intaa kabacdi, thumma intaa kabacdi sarafakum, alla waa idin leexiyey canhum gaaladii alla idinka leexiyey. Oo waxa weeye muuminiintiiba dhabar jebinaa laga soo galay, horeyna waa looga soo laabtay, dhexday galeen, markaas ayaa muuminiintii ayba kala carar ku dhaca. Marka alla waa idin leexiyo adinkiio meeshii aad gaalada ka jebiseen oo ka cayrsanayseen adinkii la idin jeediyaba, maadaama khilaaf uu dhacay. Khilaafkaas waxaa la rabaa in cashar laga barto oo mar dambe aan khilaaf dhicin. Thumma sarafakum, alla wuu idin jeediyey canhum, waxa weeye xaggooda ayaa gaalada xaggooda alla idinka jeediyo adinkiyaaba dhabar ka xijiyaba. Liyabtaliyakum, alla su idin imtixaano, oo dadkiina muuminiinta su idin imtixaano, oo waxa weeye in oo ay darsi noqoto, cashar uu noqdo khilaafka amarka rasuulka la khilaafo ayaa la rabaa oo aan loo noqon mar dambe. Walaqad cafaa, alla wuu cafiyey cankum, xaggiina uu inka cafiyo. Hadda wixii oo dhibka idin gaaray ma ahan in alla uu idin qabtay wixii aad mudnaydeen oo dhan,
waxa weeye intii ka waa alla waaba idiin cafiyaba, intii badneedba waa laydin cafiyey, waa laydin cafiyey, laydinma qaban wixii oo dhan, intaan yaroo casharka laynkaga dhigay kaliyaan ku dhacay. Walaqad cafaa alla waa cafiyey cankum, xaggiin ayuu iska cafiyey. Wallaahu ilaahayna duu fadlin, fadli alla u maaliga ama u saaxiiba weeye oo iska leh, cala almu'miniina mu'miniinta uu ku tafadulayo, mu'miniinta ilaahay waxa weeye cafiskaasa kamida wuxuu ku tafadulay, waxa weeye guushii horusiyuu ku tafadulay inuu maaragtay kabacdi kii dhintay uu janneeyo alla ku tafadulay, waxyaala badana alla fadli u siiyey. Wallahu ilaahay duu fadlin, fadli alla iskale weeye, cala almu'miniina mu'miniintana ku tafadulay oo mu'miniinta fadli siiyey. Intaas ayaan casharkeenna ku koobaynaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.